بسم الله. ما صدن وحال يرهدا ديقة وحا اي كهد ليساي كلي ووح اسكا قيحان ايان في لياما ايضا يتكالح قران دونتان وحاي تري ما صوي كما ديني كرو انيقو كاما داهي كرو وحان كبو دور صدن الدوني دي قودهان مجيرو ادا دخرد بوكسية كوية لميلا انداد اراكو بان داو غاري كرين دبي باد ايغا تهي dal baan kugu maamulaa dad baan kugu waaniyaa dan baan kugu oofsadaa xaqaan ku daliishidaa haday in ku daraatay xaqaagii duugsiye ninkii darajiga xil sheegta si ay oga daadsadaan dharaarta wax deeqi kara xaashee dayac kuma quuro runtan kugu daahfuraa adaan ku ahay danjiri sinaan kugu dirirayaa nabadda kugu daydayaa adaan kugu daalbaxaa markaan ka dawaqa caqliga dayr baad dhaxan iiga tahay adaan ku dareersadaa intuu rag wax daajistee sidii dirir iigu hoorgeexdii ii darar mar kale caawaan doobkii cubtee soo daadeelay mar kale diiqa aan ku cilbaxay dadkayga u shantii dahraad shan baa dhaantee ku doorso dareenka dulqaad la kaasho hubsiimana damaca raacso damiirka wanaag la beegso garashadadnimada la kaasho masiirka dadaal ku tiigso waxaa doonta lama helo mar urad kuma dayr dhalo mar walba lama doogsado wixii dan lama huree diraaci hadday timaado daruuriga meel ku haysa dadkaagana nolol u raadso dalkayga uu sama ku waar waxaan diidayow idaakii aan doortay oo dadaal dhiigiyow daataa istaag rajoy maalin un idaaq tiif iyo silacow dhammow daruur yahay maalin hoor tuf yahay duugmada ku rayso ninkii idagow dulow dadyahow aayaha hadayrin shanta deelay mug weyn hadday duxin uu lahayd wadaan soo kuuma darin hadday xooxdii ku deeqin godalka aad durduura tida haddaad raacina isqabo dadkayga uu dakharo hore miyuu daayac kaafiyaa dallaalin waxaad ku weydo dalleed miyay kuugu iman shakaalka awrkii ka diday sidee dabar loo galshaa intuu wax dareensan yahay maxaa duuflaal ku baday maxaa dibadaha ku dhigay maxaa ku duleeyey abid waqa isu dooxataa qayrkaa kuu dalleensadaa adoo inaad doodbido xaraga daanshoota iyo barwaaqo durduuran karaa maxaa isu kaa degdhaday maxaa isu kaa dacdhigay maxaa isu kaa durqumay idinku isu dabar jartaan muxuu kii dumaani lahaa asay dumar ugu xidhaa maxaad kii ku daawan lahaa duuyihii xoolo oogu tahay kii aad diran lahayd adigu ama daada oran lahayd sidii daa'imada dhallaan muxuu kuu dilaalayaa dadkaygoo waalidaa kuwana sii doqonsana ahay damana xuma garabko damiinsana inuu dal hagaago oo deegaan ku samaado oo dugaagu ku wiirsan iyo nabaddu la daciifsana colaadaa daashatee sidii deeri iyo cawl duurjoogta ka yeeshay iyo baladu la dugaal wacna dadkaygu ayaan daraa duuddii nebi aadan iyo dunida goortay arkeen ee ay dabka weecashada goshii hooyo uga degeen maxay duul uun ka weyn iyagu ugu dibi dhistaan qabiil kelihii dagaal halmuu dowlad ula kacaa ninkaan diriireen itaalkii nimaan tabartii dab shidan siyaasad ku doonan guul miyuu derbi uunan karin dharbaax ku dilin karaa hadday dawacadu ku diiftay libaax dirur ugu bareedho markay ciid ku daadiso daraan micid iyo ilkaha ciduu nabarkaa daaweyn damqayn ficilaan wax doorin ayuu kuu daba marshaa waxaan duluc uga socdaa dagaal wiil kuma dhashee reer buu dumiyaa dhisnaa dembiga lama wadaalahee walow daacad yar tahay la sii kala dacti badan kuwaa halkan dooyo jira u doonaya caasmarow kuwaa ciddii daba maree dameeraha mayracow kuwaa gudundaab ku jira gacmaha isku daaliyow dadkay ku dakana baxaan kuwaa u dulsheeganow kuwaa ciidayn deg helin kuwaa ciddayn deeq ka helin rasaas la dultaaganow kuwaa u dirsaday biyaha inuu diin u keeno ow dadkii taajiri lahaa kuwaa loogu dabagalo haddaad diin leedihiin deegaanka ka beerateen haddaad duco iyo habaar midkii darajala ogtiin duqayda ilmaynayiyo haddaad maatidaa dayacan daryeel ugu maqan tihiin haddii uu dareen tolnimo in uu ku dahaadhan yahay qalbigan daxaliistay oo damqasho aad u leedihiin ummadda aad dalandasheen xasuuqaana ugu darteen dermaha nabadeedimaada dab uun ha afuufin oo docdii aad ku soo karteen
احترافيه هو يدين أورك هاكو دارين إيه وحقوم كالا يا كالطولة وربال واحد دي دنتهين كالا يا شاكتا وما دي حسيد دي بينا وحباب بإن كوة الليذي وانو هالقبين ناي قلبي قدوبتا كتال إله با إله ألا داوين كروه ربا ربا ديغدا إيه قوري مر أمبان سيدوك سنو نسيب دا هانسوغا إيو إيسو دقي تردارا وحان ورالها dadkaygu maruun heshii murugo kasoo duudso oo fikirka duuga ay loo tariiqii lumay habeen dharaar tii dib loogu noqoy maamaaba daaranayd haddana darsi kala ahaa hadduu ku duma habeen dayaxa lagu wada maraa waxaan danna uga socdaa haddaad dahab iibsan weydo maar iyo qalin baan ka darin waxaan danna uga socdaa haddaad dahab iibsan weydo مار يقان بان كدرين وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.